magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamuud Sheekh Ibrahim Liibaan waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland. wasaaradda maaliyadda hadda waxay u shaqeysaa inay hirgeliso nidaam cusub oo la yiraahdo maareynta maaliyadda dadweynaha. nidaamkan cusub waxaa loogu talagalay in la isla xisaabtamo. dawladdu waxay u shaqeysaa inay hesho canshuurtii dawladda ee aruurisa waxaa la rabaa in loo isticmaalo dadweynaha oo mataqaantaa jidadkii loogu dhiso, dhakhaatiirtii la sameeyo, iskuulihii la hagaajiyo, askartii lacagtooda in la bixiyo. waxyaalaha dhanna waxaa keenaya in la isla wada shaqeeyo dawladda iyo shacabka dadweynaha. marka dawladda Jubbaland hadda waxay sameysay inay nidaam cusub oo nidaam sharciysan oo lala xisaabtami karo laamaha kala duwan ee dawladda ah inay lacagaha ay aruuriyaan, nidaamkay ku aruuriyaan iyo nidaamka ay loogu kaydiyo qasnadiga dawladda ah inay hal noqoto, hal meelna loola xisaabtamo. marka arintan oo hadii ay hadda aynu wadano ay hirgasho si fiican sidaynu u wadno, waxaan filayaa insha Allah taala inaynu meel fog ka gaarino maamul ahaan hadaynu Jubbaland nahay. dadweynaha shacabka Soomaalida oo Jubbaland degan inay wax badan u tari doonto insha Allah taala. marka hadii aan sii faahfaahiyo nidaamkan cusub oo la yiraahdo maareynta maaliyadda dadweynaha Jubbaland, waa wareegta maareynta maaliyadda loo ansixiyay golaha wasiiraha sanadkii la soo dhaafay 2011keeda. waxaana loogu talagalay laamo kala duwan inay ansixiso, inay ku shaqeyso. waxaa ka mid ah oo laanta fulinta iyo hay'adaheeda kala duwan. talabaad waxa way laanta sharci dejinta inay iyadana hay'adaheeda kala duwan iyo mataqaanta sharciyadan ku socdaan. waxaa loo baahan yahay laanta garsoorka iyadana inay mataqaanta iyo hay'adaheeda kala duwan inay nidaamka maareynta maaliyadda ay si fiican uga shaqeeyaan. waxaa jira oo kale wakaaladaha kala duwan ee dawliga ah iyadana mataqaanta dawladda la shaqeyso inay mataqaanta maareynta maaliyadda ay hoos imaado. waa laamaha kala duwan oo dawladda ah oo mataqaanta maareyntan hoos imaanaysa. haddaynu ku darnona waxaa jira wakaalado kala duwan oo qaranku ay leedahay. waxaa jira dad shacabka ah, kambaniyo waaweyn ah oo qandaraaso u qaata dawladda. kambaniyahan iyo shacabkan iyagana waxaa la rabaa nidaamkan inay ku socdaan nidaamka maareynta. dabcan marka haddii shacabkii iyo dawladdii ay mataqaanta nidaamkan aynu wada hirgelino, waxa soo baxaya inaynu mataqaanta shacabkana wax u tarno, dawladdana wax u tarno, labadana aynu saa isku kaashano. waan gartay marka barnaamijkan cusub bal dadka u faahfaahi macnihiisa iyo qaabka ka wasaarad ahaan aad u hirgelinaysaan. nidaamkan cusub ee maareynta maaliyadda dadweynaha Jubbaland waxaad arkaysaa hadda laama oo canshuuro aruuriya. wasaaradda maaliyadda canshuur bay aruurisaa. wasaarado kale baa jira oo iyagana lacag aruuriya oo dakhli abuur. wasaarada waxaa jira dakhli abuura. wasaaradahaasi nidaamka ay ku shaqeeyaan waa nidaamka maareynta maaliyadda dadweynaha Jubbaland. risiidyaha ay isticmaalaan ee shacabka lagu goynayo, gaariga ee magaalada ka baxaya ee risiidka loogu jarayo, dekada markii mataqaanta laga qaadayo canshuurta, beeraha markii iyadana dakhli soo aruuriso. risiidyaha horta ee lagu wada jaro waa mid. risiidku waxaa bixiya departmentka revenue departmentka bixiya. marka waxaynu isku daynaa account-kii guud ee dawladda ee la furay ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland ay furtay, lacagahan oo dhan ee magaca dawladda Jubbaland lagu soo aruuriye in account-ka guud ee dawladda in lagu shubo.
lacagahaasi oo dhan markii lagu shubo waa la record gareeyaa oo systemkan oo maareynta maaliyadda dadweynaha yaa lagu record gareeyaa wasaaradihii kala duwanna koorar bay kala leeyihiin koorarkoodii yaa loo geliyaa lacagaha iyo meeshay ka soo xarootay risiidihiina file baa la geliyaa marka waxaa imaanaysa sanadka dhammaadkeeda inay dowladdu garato waxa lacag oo laanta kala duwan dowladda Jubbaland ka soo gashay nidaamkay u soo gashay intay yihiin risiidka lagu soo gooyana la wada hayo kullina ay record gareysan yihiin markii lacagahaasi la soo guro waxa imaanaysa in mataqaanta lacagahaasi la isticmaalo baahi baa jirta in dadweynaha wax loogu taro in ciidanka mushaarkoodii la bixiyo in maxaan ku yiraahdaa dawladda shaqaalaheedana mushaar laga siiyo ay shaqadu kala socoto markaas waxa imaanaysa wasaaradihii inay u soo doontaan miisaaniyadii loo ansixiyay wasaarad kasta miisaaniyad bay leedahay miisaaniyadiina waa loo kala saaray oo in qaybna waxay ku baxaysaa mushaar qaar waxay ku baxaysaa xafiis qalabeyn qaar waxay ku baxaysaa in jidadka lagu dhiso development projects ah marka waxay u soo marayaan waxda qasnajiga ee wasaaradda maaliyadda nidaam waraaq oo la yiraahdo commitment and payment order ayaa la siinayaa waraaqdaasi bay soo buuxinayaan baahida ay ku soo qorayaan baahidiiba waxay ku soo ansixinayaan haddii ay mataqaan haddii xafiis ay qalabeeyeen haddii ay qandaraas bixiyeen oo alaab la soo iibinayo in la diiwaan geliyo shakhsiyaadkii alaabta soo gaday mise company alaabta soo gaday company marka waxa loo dhiibayaa waraaqdii la soo ansixiyay wasaaradda soo ansixisay baahidii ay soo qortay isticmaalkii ay saxday ay soo wada saxday wasaaradda waxa keenaya shakhsiyaadkii hawsha fulisay shakhsiyaadkii marka isagana process cusub maraya oo wasaaradana systemkii bay gelinaysa wasaaradda inay arintaasi ay fulisay lacagahaas intaas inay yihiin miisaaniyadeedii baa la fiirinaya haddii lacagahaasi ay ugu jiraan miisaaniyadda waa loo ansixinayaa check oo bisan check la yiraahdo yaa la siinayaa shakhsiyaadkii check isagoo haysta yuu bangiga tegaya bangigu marka lacagtii ka soo qaadanaya wixii dhanna record baa la gelinaya marka nidaamkii wixii lacagaha dawladda ka baxay iyo lacagaha dawladda soo galay waa in labadaba hal meel ay ka galaan hal meelna ay ka soo baxaan si oo sanadka markii dhamaato la isla xisaabtamo lacagihiina la garto meeshay kala mareen waan gartay marka miisaaniyadaha wasaaradaha oo kale waxaa ka mid ah dib u dhiska xarumihii wasaaradaha qalabayntii xafiisyada dhammaantoodna miisaaniyadii dhawaan la ansixiyay ku jiraan marka haddii dhismaha ku baxaya xarun wasaaradeed ama qalabaynta xafiisyadu ay ka badan yihiin miisaaniyadda ay wasaaraddaas leedahay qaab caynkee aad u maareysaan sharciga maareynta maaliyadda dadweynaha Jubbaland waxay sheegaysaa haddii ay dhacdo in mataqaanta wasaaradda ay isticmaasho lacag ka badan intii loogu talagalay waa in waraaq la soo qorto wasaaradda ay sheegto lacagtaasi intay tahay maxay ku baxday sababaha ay mataqaanta wasaaradda ay uga baxday miisaaniyadda because dabcan waxaan rabaa wasaarad kasta inay miisaaniyadii loo ansixiyay iyadoo garanaysa inay mataqaanta ku jirto laakiin waqti waxaa imaanaysa oo ay dhacdo sidaa hadda aad sheegtay marka waa inay soo saxiixdo waa in wasaaradda ay imaato wasaaraddana ay ansixiso ay saxdo miisaaniyadii intii loogu talagalaa marka lagu daraayo markii lagu darona waa in golaha wasiiraha ay iyagana la socdaan in wasaaradda lacagta inta ka badan intii loo qoondeeyay in mataqaanta ay isticmaashay saasna ay noqoto wax oo mataqaanta la isla wada xisaabtami karo oo waa in golaha wasiirada la ogeysiiyay in miisaaniyadda wasaaraddaas la kordhiyay in miisaaniyadda la kordhiyay si oo markii horeba iyaga soo ansixiyay miisaaniyaddii dabcan markii baarlamaanka hadda la dhiso saan rajaynayno mar dhow baarlamaanka la wareegaysa shaqada laakiin se hadda golaha wasiiraha ayaa waxay fulinaysa shaqadii baarlamaanka ay fulinaysa